shir dhawaan aan ugu qayb galay magaalada Rome oo ku xisaabsanaa arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. shirkaas oo ahaa shir caalami ay ka soo qayb galeen wasiiro cadaalad oo aad ugu kala socday qaaradaha adduunka. shirka waxaa lagu qabtay magaalada Rome waxaana ku bilowday oo shirkana lagu furay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas. waxaana looga hadlayay faldambiyada ka dhalan kara nacaybka, faldambiyada ka dhalan karo nacaybka, kuwaas oo keeni karo xasuuq iyo dambiyada ka dhanka ah bini'aadamka ay ku jirto dambiyada culus oo loo yaqaano crime against humanity. aad baa looga dooday dambiyadaas culus, waxaana laisku booriyey in shuruucda ciqaabta oo dambiyadaas khusayso wadamada ay dareesayaan ay isdhegaystaan oo isu sharxaan. waxaa kale aad iyo aad looga hadlay dambiyadaas ciqaabtooda waxay noqonayso oo badi ku qoran xeerarka ciqaabta oo dalalka kala duwan, oo anaga oo kale xeerkeena ciqaabta Soomaaliyeed uu dhigayo dambiyadaas iyo ciqaabtooda, sida kalena dastuurkeena dhigayo. waxaa laga hadlay dambiyadaas culus ciqaabta ugu dambeyska ee ugu sarreyso